gudiga difaaca Puntland ayaa beeniyay in ciidamo ka tirsan Puntland ay u goosteen dhinaca Soomaaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi Timi Cabdi ayaa sheegay in ragga Soomaaliland ay soo bandhigtay ay ahaayeen qaadwadayaal aan weligood ka mid noqon ciidamada Puntland. Waxaanu cadeynaynaa umadda reer Puntland oo cadeynaynaa in aanay nimankaas ahayn weligoodna ka mid noqon ciidamada dowladda Puntland. Weligoodna kama mid noqon, kamana mid ahayn. Waxay ahaayeen sida ay sheegeen nin waa ninka aan sheegay qaadwalaha Ibrahim Geedi baa la yidhaahaa. Waa nin reer Dandana, waa la yaqaanaa, waa qaadwale. Isagaa baana isku qoslayay markuu waramayay. Ninna waa ninka la yidhaahaa Quraan Yare. Isagaa afkiisa ku sheegay inuu ka mid ahaa, wuxuu ku tilmaamay saliga toddobaad. Ciidankaasu ka mid ahaa buu yidhi. Baabuurka ugu teena kaasu ahaa, wuxuu ka yimid dhanka waan filayaa Yeyle iyo meelaha. Waanu garan karaa godqaboobe ilaa Yeyle iyo Yagoori ciidanka aaday soo maray deenaan ahayn ciidan jiidda hore ka baxay. Marka waxaanu cadeynaa in ciidankaas aanay ciidan ahayn Puntland leedahay ay yihiin nin wax meesha walba joogay. Labada baabuurka cad ee Cabdibala ah waxa iska leh isagana in la yidhaahdo aadanka hawada. Yagoori buu joogaa, laba baabuur uu leeyahay, waana nin reer Falin Riyaal ah. Halkaas ku mushaar qaataa, 100 wiil buu kaga mushaar qaataa nimanka Soomaalidiidka oo aan jirin. Marka marba in wax laynoo soo madoobeeyo. Waa la fulow filac iyo kulowga iyagii baa isna waxna sheegaya isna shariiraya hadda wuxuu waa saas weeye waxaa loogu talagalay in moralka laga dilo dadka reer Puntland in moralka lagu dhiso ciidamadoodan kala yaacaya ee kala firdhanaya ee nimanka reer Wagooyi Galbeed ee u kala cararaya qabaa'ilka ay u kala burburaya magaciisiga baa loogu talagalay in ummadan reer Puntland lagu moral jabiya loogu talagalay waxaanu cadeynayaa anigu saaka anaba gudiga difaaca in aanan weligood ka mid noqon ciidamada Puntland kana mid ahayn ay ahaayeen wax isla ilegi ah sida ay ugu soo galanayay say wax hadlayna waa arkasiin taas ayaa markaati ka ah. Afayeenka dowladda Cabdullaahi Axmed Jaamac Quraan Jecel waxa uu sheegay in Puntland aan la keenin gawaari laga soo dhacay Itoobiya isla markaana ay dowladdu horey arintaasi digniin uga soo saartay. Waxaa jiray dowladda Puntland go'aan bay ka soo saartay hantida laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaa Itoobiyaba inaan gudaha Puntland la soo gali karin isla markaana laamaha amniga la amray oo la faray inay qabtaan gaadiidka hadii uu gudaha Puntland soo galo. Waxaan mar labaad u sheegaynaa dowlad deegaanka iyo Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeedba inaan Puntland uusan soo gelin ilaa hadda gaadiid laga leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya oo laamaha amniga Puntland aysan qaban Puntland aysan soo gelin. Arrinkaasna waxaan rabnaa inaan cadeyno iyadana cadeyno. Shalay ayaa ahayd markii warbaahinta qaar ay baahisay ciidamo sheegtay inay ka soo goosteen Puntland isla markaana ay ku biireen ciidanka Soomaaliland ee ku sugan jiidda Tukarag. Mustafa Bulshaale, Somnius TV, Garoowe.